halkan waa degmada Bardaale ee gobolka Bay. Saacadda waa halkii iyo barkii fiidnimo ama 7:00 iyo barkii habeenimo. Xilligan bulshada waxay ku caweynayaan si deganaan iyo xasilooni ay ku jirto. Guud ahaan markii la eego degmada ayaa ah amnigeeda mid la isku halleyn karo. Muddadii aan ku gudujiray warbixintan ku saabsan sida habeenkii degmada Bardaale ee gobolka Bay bulshadeedii sida nabad ay ugu caweeyaan ayaa waxa aan mar aan marayay qaar ka mid ah maqaaxiyaha ku yaala degmada Bardaale ee gobolka Bay. Waxa aan kula kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugnaa degmada Bardaale ee gobolka Bay oo xilligaasi ku caweynayay meel maqaaxiya, waxayna iiga warbixiyeen xaaladda guud ee degmada Bardaale sida ay tahay. Antii aan ku gudujiray isla socdaalkii ku saabsanaa warbixintii ku saabsanayd sida habeenkii degmada Bardaale ee gobolka Bay jawgeedii uu yahay ayaa waxa aan mar quraaishayda ay qabatay oo aan arkay gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Arcaase, taliska ciidanka booliska degmada Bardaale iyo xogeyaha dawladda hoose ee degmada oo ku caweynaya maqaaxi ka mid ah maqaaxiyaha ku yaala degmada Bardaale ee gobolka Bay. Waxaana si wadajir ah halkaasi aan wareysi ugu yeeshay taliyaha booliska saldhigga degmada Bardaale ee gobolka Bay Cusmaan Cali iyo sidoo kale xogeyaha dawladda hoose ee degmada Bardaale Cabdi Amin Dayo oo loo yaqaan Cabdi Moday. Gabagabadii ayaa waxa aan wax ka weydiiyay xaaladda amni ee degmada Bardaale gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Bay Maxamed Isaaq Arcaase, waxaana uu iga warbixiyay xaaladda guud ee degmada iyo amnigeeda sida uu yahay. Amniga degmada Bardaale boqolkiiba boqol, taasna wali suurta galay shacabka, ciidamada, maamulka dhammaan dalka duuban oo si toos ah u gelin ciidamada amnisan inay galaan Soomaaliya, khaasatan kuwa Itoobiya iyo mahadgaare leh oo dadka qayb qaaday jeneraalka Sanktiri. Marka de Bardaale dhanka amniga la leeyahay, amniga shacab shee wala bilaawayna in iyo iska wax u qabso walba dhisidaan saldhigga wadna ee boorka wadna insha Allahu ta'ala faran kasta oo dowladda lahayd inay dhanka garabnaysay, laakiin wali hoos saarahan in shacabka dowladnimada tusna walaal joogay galantay ku dhisidaan koonfurtana wali hay'adeed dhibaatadii badatay xafiisi dowladda dhisay dowladdii baa walaa maamulka madax meel rii walaa ku baha walba, laakiin reer Bardaale wali go'aanka deeran iyo shiido iyo la gaadan shamiinta isku diiban si maddi maamulka la beddelay walaal la baabna dhammaan degmooyinka koonfur galbeedna wali ka baaqana in iyo dowladnimada daadiyaan tashiladii foolmari gaasa madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya weyna Cabdixasan Maxamed Maxamed lafta garayn golaha wasiirada gudoomiye degmiyaalka iyo gudoomiye goboladan wali ka baaqana iyo taasoo dhisidaan amniga lagu shaqey dowladnimada lahaye nala dagaalama nimanta cadowka ee oo diin laogaalka ah dalkii diinta ka duwan eedyada amaasanta ee startifi oo ay kulli eedyadni kula shaqeeya dhinaca horumarka saxaafadda Bardaale waleena saxaafadda eedinje horumarka eedinje eedyadan kama hanagaana saxaafadda Shaller oo naftiisa amburi inuu Soomaaliya degmada Bardaale saxaafaddu siinano garabsi
si kasta ay ahaataba xaaladda guud ee amniga degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxa uu yahay mid la isku halayn karo iyadoo guud ahaanba amniga uu yahay mid xasilloon ee deganaan ay ka jirto bulshadana habeenkii ay ku caweynayaan si ay ku jirto deganaan iyo xasillooni hase yeeshee degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxay u baahan tahay in ay hesho deeq dheeraad ah sidii guud ahaanba degmada Bardaale wax looga bedeli lahaa iyadoo ay u baahan tahay leerarka ku baxa cadceeda sidii guud ahaanba degmada ay u noqon lahayd degmo soo noqotay iftiinkii iyo magacii caanka ku ahayd iyadoo ay saameeyeen fatahadiidii roobabka dirta ee ku urtay gobolada dalka xilliganina ila daala dhacayso xaalada bani aadanimo ee guud ahaanba haysto shacabka ku dhaqan degmada Bardaale hase yeeshee maamulka degmada Bardaale ayaa guntiga u xidhay sidii guud hamba amniga iyo sida wada shaqeynta guud bulshada iyo maamulka ay u dhaxmari lahayd Xasan Cali Dawud Xasan Sheelare Star TV degmada Bardaale gobolka Bay.